الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جدهان ومدى الصومالي المال والو ادوني عالم كيشات كالي تشوكتان وحن كوبا غيا شير جرائد وغهرين هرتو وحن تكو سلامي مرلا با سلامة اسلام كا وحن هاي مقا عيقون معا عبدو هاب شردون وحن كاتر سنة هاي شغالة وزارة ورفافين تم مدبدا ووقت بدن ليه وحن كمين هاي شغالة هسيد رسمي وحول قلاء وزارة ورفافين مدير ويد واحد عدي إن قدوميها برلمان كدلك هنا تشموريد الصومالي لأن قدومي خليف إن أي سكول عين برلمان كا إن تاس أو هاي سنة هدلك هنا يدك هنا إن أي واحد عدا سكر عدو أو لقيه شينكر أو عقبضنا هين أو ضد ولا لا أو إهل أو غراب أو صحابة أو سياسة وداقة واحد عدي إن مال ما حكم إذا وقت قاسا إن فيسبوك يجا عن كسو عبري إن قدومي خليف أن سور كيس الصادق والله إن بوكي جريي أو وحلاقة دي جاي إن أنا جف يغوح من الخدعة إن شقادة دي شقادة دي وسارة إن اللي دي بلي جوس عليه ما جا عاي يبكي شركي أو يصير صعبة أو اللي جو هنشبه يو اللي جو جراحيو إن أتجف أتكون عضي أتقرن كمال كجر عضي كدي وحيلا صح الله إن غيبت وسارة أو أقسمه وجوه ريو وسارة ورفع فنتها وأنا ككلنا أنا كو احترامي إن بلنتي وسير كأجسمها جود إيجاتي مي أصير شرف لقيت جسلا شرع إلى أو نعكسن أنا أقول لكم مي حفيز كيسة مددي وإيه قبته إيه وقتي وإيه قبته بلنتها مرك أنا تجينا وحوي يجو هنشبي أو وشواب يجو سي فيسبوك أجا وحن على صور دي قصة ما أكتها إنه يهاي إن خلاص حيرنا وكو قبنا يوم وحن كل أجسمه ما حسنت مرة ما يستاهل هذا الكي إن كدي مركو أول ما يستا أنا نقول شواب تيجي سي een maxaad ugu haystaan ku uuri sawirka gudoomiyaha ayaa soo dhigtay een xusbi ayaad si een aad u taageeraysa bareera adigu amar taagleen waxaan ku dhama dhameysatay ha xeerka aniga ii qabanayay aad ugu garaaxsad ugu haysatid facebookiga anigu daa inaan madaxweynana maan caayin qarana maan caayin qaran jirtaanka Soomaaliland kama soo horjeesanay xeerka aad ii hordhigashay aad ugu garaaxsad maxaan ku jabiyay baan ku uuri aad ugu qabanaya de facebook iga maana mid anoo shakhsiga iyo bejkiga aanu leeyahayna aragtida iyo xurkiga aan ku cabirayo iska tagu taranaga taas noo taalaabi guuri waa sax wad mahasanta aday ku taalaaban guuri waan iska soo baxay en waxa isla soo hadlay en xalay oo hayd habeenkii ii xigtay ee aan shaqadeeda anigu aan de qarankay waajibka ay ugu lahaa anigu gudanayay inuu qaybta aniga hostiga maamulka aan hostago inuu amar aniga isoo siiyo ah nimco shaqadii aniga amar madaxdi aniga iga sareysay waxa ana ay soo siiyeen in aad nimco gaarsiiso in shaqadii laga joojiyo waxaan dib ula xiriiray in qaybta shaqadii shaqala wasaaradda warfaafinta ay u qaabilsan waxaan ku wada warqada aad igaga eriday dacadeynteedii baan ka rabaayo ilaan afka kama ihi in yar oo aabaheed adbinaye warqadii cadeynta sharci wadankan qaranka waxa yaala sharci baa yaala qaynin baa yaala maxay wada lagu kala hogayay isiban ku warqad cadeynta de warqad cadeyn aad ka baahan aad ugu eriyay saari leene shaqadii dad awoodid aad u sheegan sidii uga joojin saari marka facebook aan ku wada hadlana anaga buur iyo gudu anaga iyo agaasimihii iyo intayada xafiiska iskula joogtay waxaan go'aan ku gaarnay in shaqada aad eris kaga tahay in hay'adda shaqaalahaana warqadada aan u gudbinay marxabiyo gudoon baan ku uuray saasana anagu maamulka iyagu aan iskuulka ay wardamaysay hadaba waxaan ku sheegayaa in maxamed yusufow tahadithan amar taagleen iyo karbaash iyo kibir iyo taagtaagsi la isugu sameynayo maxay toolay kibir qofka iyo adiyad iyo waxaan xeer aan qabanahay single iska gelinayo dahorta in Cali Koore wasiirka kumaamule u shadabada kala dhaca ayaa maxay toolay qarankani xeerkiisa sharciyiisa uu qaban lahaa gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiye khaliif ee codka aqlabiyadda ee saxda deegaankiisa dalkiisa ay ku soo doorteen ay maxay toolay ay kaga raali yihiin dalkiisa iyo dadkiisa cod kartii aqliba ku soo baxay ee ah odaga saddexaad ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taa hadii maanta TV ga qaranka uu ka caayay wasiir cad wasiir Salaban Cali Koore isagoo aanu arka inuu xeer jabin tahay hadii cid xeer lagu karbaashiyo cid xeer la dhacayo oo cid xeer uu qabanayo oo maxay toolay waajibkeedu tahay de Salaban Cali Koore xeer qaban lahaa mid baan ku sheegayaa dilayaabna midii maxamed yuusuf oo een salaama calaykum hore ninu dhagada dabada kala dhacayaa tahay oo la yeeyay madhiido kula yaabi maayo ana de dhagada ka qaadan maayeen aniga in la dhacdo kibir iyo adiyad aad ila soo doonatid waxaan ka rabaa xeerka shaqadeeda joojinay ee TV adigaga joojisay ee TV ga anoo ashaqaale barmala
iyo awood iyo kartida inta la ku gaarsiisay in aad shaqadeedii joojisid adaa cadeyn doona waxaan ka rabaa xeerka dhigaya shaqaalaha Facebook isticmaala ee horta ah ee muwaadinka odayga saddexaad ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya gudoomiye khaliif baad sawirkiisa soo dhigto waxaan ka joojinaya shaqada xeerka aniga aad igu talisid ee aniga i qabanayna waan kaaga fadhiya haday ciid xeer qabana si dalkan cabrun iyo xeer iyo sharci uu qabanayna waa ka jira garsoorkeen iyo dalkeen qof walba aqoon buliyo waynu naqaana in caali ka horana mid baan leeyahay tiimada waxa ka khaldan shaqadii uu madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu dalkeena ku soo igmaday hoggaanka umada madaxweynaha mucaarad iyo muhaafid madaxweynaheena mudane Muuse Biix Cabdi waa madaxweynaheeni lama diidana mucaarad iyo muhaafid isaga madaxweyne ah umad buu ku soo doortay Saleeman Cali Koore uu ku yiri umad iyo institution maamul buu ku yiri bal waxaan ku xasuusinayaa haddii aad adigu isdhaafsan tahay waddankeena sanadadii ugu dambeysay COVID-19 baa haystay oo amarka Ilaahay ku yimi lacagti ugu badneyd ee wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta umada hooyada ee balimataani baa dhamaal degan lagu wacyigelinayay idaacaddii qaranka aad ogto oo fadhida oo kaaga baahan in maanta aad hooyada aad wacyigelinta inaad gaarsiisid xanuunadii COVID-19 laba arimo laba waaweyn baa dalkeena qayb liba wax la ka qayb qaatay oo wasaaradda caafimaadka kuma hasantay oo hagar baxday shirkada Talasoon been ogno hooyada deb hadhamar ay ka dhageysanayso kaarkeeda Talasoon farinta caafimaad bal wasiirba ta madaxweynaha ku magacaabo umad baa lagu magacaabo mas'uul baa tahay hantidii qaranka ee umada lagu u shaqeey halkay martay barnaamijyada ugu lacagta badnaa budgetka ugu lacagta badnaa ee hay'adaha ku soo gaarsiiyeen ee ahay tii maxay toolay wacyigelinta tii maaliyadda ka soo ugu soo dhacday wasaaradda halkay ku dambeysay idaacaddii qaranka ku baahan oo fadhida maanta oo ogtahay taaysata oo maanta aan wacyigelin ah haysan dalkeeni hooyada haw degan bari degan galbeed degan ay kaaga baahan tahay marka waxaan oran lahaa de Facebook inaan in lagu mashquulo profilkeeda waxa uu qurux badan madaxweynuhu wixii aan amray in ummad dambacad noqotaan aad u shaqeeyaan taasaana idu xusaysa maxay isna waxaan kugu celinaya laba midna way iskaga ka khaldantay mar labaad in adigu madaxweynuhu ku soo magacaabay shaqo qaran ummad oo kuuri deeyo institution wasaaradda ku diray iyo inuu kuuri ayaa inaan profilkayga laga soo magacaabay oo profilkani macashir door aa lagu wuri sida miina baarisa sida ugu wareeg anigu ma yeelayo waxa sharciga iyo dalka iyo dadkaba aan u oolin qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland mar walba guul iyo gacan wanaagsan iyo xeerka oo guuleystay mar walba qarankeenu yahay. Asalaamu calaykum.